warsaxaafadeed ay maanta soo saartay xarunta kala soo jeedinta Soomaaliyeed kadib markii ay shir ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga hadleen khilaafka ka dhex taagan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya waxa ayna ka digeen khilaafkani haddii uu sii socdo dhibaatooyinka ka dhalan kara sidaa darteed waxa ay ku baaqeen in khilaafka la joojiyo si degdeg ah warsaxaafadeedkan ayaa waxa saxaafadda u akhriyay gudoomiyaha xarunta kala soo jeedinta Soomaaliyeed Gurey Haaji Xasan saxaafadeed ee xarunta soo jeedinta Soomaaliyeed shiray la timaanta oo khamiis ah taroo tasaaladda marso waxay ka doodeen xaaladda ee mareysa gaar ahaan xasaradda siyaasadeed ee dalka ku jira qaas ahaan khilaafka ka dhex jira baarlamaanka Soomaaliyeed haddaba xarunta soo jeedinta Soomaaliyeed waxay ka digaysaa inay sii socdaan khilaafaadyada siyaasadeed ee hareeray baarlamaanka dhexdiisa kuwaas oo haddii ay sii socdaan caqabad ku noqon karo habsami socodkeedii dowliga iyo adeegyadii ay shacabiga u hayeen iyo guud ahaan geed socodka nabadda taasoo keeni karta in la waayo wax yaroo la haysanno haddaba xaruntu waxay ku baaqaysaa kow in la ilaaliyo sharciga wax walba lagu saleeyo sharciga qof walba in uusan ka xadgudbin sharciga sharciga ugu sarreeya labo in la ilaaliyo danta iyo maslaxada guud ee qaranka lagana fogaado wixii wax u dhimaayo nidaamka dowladnimada ah saddex waxaan ku boorinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda madaxweyne cabdullaahi farmaajo guddoomiyaha labada aqal jawaari iyo cabdi xaash ra-iisul wasaaraha dhammaan labada guddoon labada gole ee baarlamaanka iyo golaha wasiirada qof walba mas-uula inuu arrintan u dabco tanaasul muujiyo si loo badbaadiyo dad waxay ururada bulshada duubabka dhaqanka culimada oo diinka haweenka dadka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay ka qayb galaan xal u raadinta arrimaha taagan si aan u dhimin iftiinka dowladnimo oo soo baxay ummad Soomaaliyeed dhanka kale Saciid Jaamac Qorsheel oo hore u soo noqday wasiirka doolistiya hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ah gudoomiye ku xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa isaguna goobta ka hadlay anagu guud ahaan talada aan ku wada gaarnay warsaafadadku intaas ku dhin yahay run ahaanteena waxa kale maahan waxa weeyaan in la xoojiyo in wadanka maxay ahayd sharci ahaan wax walba maaragtay lagu soo dabaalo in dadku la isu dabacsanaado in maxay ahayd ay noqoto waxa laga hadlay waa qaran wax uun maaragtay dad gaar ah iska leeyihiin iyo shakhsiyaad gaar ah leeyihiin ma aha marka arrinta taagan waxay tahay wax weeyaan maanta in dadku ay aad iyo aad meesha aynu marinay oo sanadka marka hadda dowladda xukuumadda u dhammaatay lagu baaqayo lahaa wax khilaafaad haba yaraatay ma dhicin oo aad dadku ugu faraxsanaayeen waxaan aad u jecel lahay meelinta meeshii la joogay iyo meel lamid a in dib loogu noqdo taana caqligaa la rabaa inuu shaqeeyo isijiid badan waxba tari maayo marka annagu waxa waajibka naga saaran waxaan hadaan nahay dadka ummadda Soomaaliyeed horena ugu baaqanay inaanu had iyo jeer talo wixiina la tahay inaanu soo gudbino taladana runtii maaha mid keliya ku eegana hawada marinayno waa mid aanu inta mas-uuliyiinta ay khusaysana si gaar ah aragtay arrintan aanu kala hadli doono marka aad iyo aad baan waxaan leenahay dalka iyo dadka iyo ummadda ha loo turo hana loo soo jeesto baashan marba qolaa joogtay qolaa tagaysay wuxuu haddii loo arko in maslaxadda guud ee dalka maanta ay tahay in nabad lagu dhammayn karayo oo wadahadal lagu dhammayn karayo oo is-afgarad lagu dhammayn karayo dayinka u baahan inaad waxa dhex xaruntan oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadlay khilaafkan ka dhex taagan baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere Star TV magaalada Muqdisho